bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya biyo la'aanta jirta magaaladaasi, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay dadka ku dhaqan magaalada. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaas oo sheegay in ay wadaan qorshe wax loogaga qabanayo cabashada bulshada magaaladaasi. Biyo la'aanta ayaa tii ugu horreysay ee lagu arkay magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen mas'uuliyiintani. Naxiime Cali Xirsi, Telefishinka Star.